nin 36 jir oo ay hay'adda socdaalka Mareykanka ee ICE ay xirtay magaalada Minneapolis ayaa ku geeriyooday xabsi federaal ah oo ku yaala gobolka Texas sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo DHS. ICE ayaa sheegtay in geerida ninkan oo ka soo jeeda dalka Nicaragua loo malaynayo inay ahayd isdil, hase yeeshee waxay cadeeyeen inay baaritaan rasmi ah u wali socdo isla markaana aan wali la soo saarin natiijada kama dambaysta ah. geeridan ayaa noqotay tii labaad ee ka dhacda bishan dhexdeeda isla xarunta xabsiga Texas, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo xaaladda nololeed ee daryeelka dadka ku jira xabsiyada socdaalka. dhanka kale, DHS waxay sidoo kale toddobaadkii hore xaqiijisay geeri kale oo ka dhacday xarunta ICE ee ku taalla gobolka Georgia, taas oo muujinaysa dhibaatada aysan ku koobnayn oo keliya hal xarun. ay sheegtay xogta rasmiga ee DHS, ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay xabsiyada ICE sanadkii hore, halka tirada guud ee dadka hadda ku jira xabsiyada socdaalka ay gaartay in ka badan 73,000, taas oo tiro rikoor ah oo markii ugu horeysay taariikhda Mareykanka laga diiwaangeliyay. dhacdooyinka isdaba jooga ayaa sababay in bulshooyin badan, ururada xuquuqda aadanaha iyo qareennada socdaalka inay si adag u dalbadaan isla xisaabtan buuxa iyo daahfurnaan ku saabsan baaritaanka dhimashada iyo daryeelka bini'aadantinimo ee la siiyo dadka ku jira xabsiyada socdaalka, gaar ahaan kuwa aan wax dembi ah lagu helin balse sugaya dacwadahooda in la aqbalo ama in la diido. arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli si weyn ay u kordhayaan xiritaanada iyo musaafiriinta, taas oo cadaadis dheeraada saaraysa xarumaha ICE iyo nidaamka socdaalka Mareykanka oo ay buux dhaafiyeen dad markaasi magagelya doona oo laga soo qabtay magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Mareykanka. ogsoonow daawade in Soomaali fara badan ay ku xidhan tahay xabsiga Texas oo ah goobta laga musaafiriyo dadka bilaa sharciga ah ama diidmada haysta oo ay dowladda Mareykanka halkaasi ka musaafiriso, balse taariikhda inta la ogyahay kuma aysan dhiman Soomaali. daawadayaal, wixii warar ee ka soo kordha dhacdooyinkan murugada leh ee ay la kulmayaan dadka tahriibayaasha ah, halkan ayaan dib soo gelin doonaa oo ah bogga wararka Minnesota TV.